halkani waa degmada Mandera oo ka tirsan gobolkaasi Saaxil waxa saaka ay hay'adda qaxoontiga barakacayaasha qaranka Soomaaliland iyo hay'adda Islamic Relief oo iskaashanaya ay u qaybiyeen 150 qoys oo barakacayaalah oo degan kaamkan ku yaala degmada Mandera raashin kala gudisan ugu horeyna waxa halkaasii ka hadlay suduwaha hay'adda qaxoontiga barakacayaasha qaranka ee gobolka Saaxil Aynaashe Maxamed Aydiid waxa halkan Ilaahay subxaana wa ta'ala noo suurto geliyay inaan maanta ku qaybino 150 qoys oo la siin doono raashin runtii dhameystiran oo isugu jira noocyadiisa kala duwan raashinkaasoo runtii ay naga caawisay hay'adda Islamic Relief oo runtii dadaal weyn nagala gashay sidii kaamkan u heli lahaayeen raashinkaas inagoo ku jirna bishii Ramadaan ee barakeysnayd runtii kaamkan waxa ku nool 1500 qoys iyadoo bishii Ramadaan lagu jirana runtii waxaan dadaal badan ka galay si ay dadkaasi u heli lahaayeen waxay ku afuri lahaayeen iyo waxay ku soomi lahaayeen waxaanu runtii qayladaantan kaamkan u dirnay oo runtii aad uga mahadnaqeynaa agaasimaha waaxda barakacayaasha hay'adda qaxoontiga barakacayaasha qaranka iyo guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga barakacayaasha qaranka mudane Cabdikariin Xanif oo runtii dadaal badan arrinkaa ka galay waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka degmada Mandera oo runtii iyaguna mar walba kaamka barakacayaasha Mandera dadaal badan la garab taagan oo runtii si gaar ah u war haya sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddida kaamka oo xil weyn iska saaray inay 150 ka qoys soo xulaan dadkii ugu mudnaa iyadoo joogna xil duhura waqtiguna inagu kul yahay Ramadaan ku jirno farxaan oo ah sarkaal ka socday hay'adda Islamic Relief ayaa isaguna dhankiisa halkaas ka hadlay waxaanu faahfaahin ka bixiyay noocyada raashinkan ay maanta u qaybiyeen dadka degan kaamkan degmada Mandera sidoo kale waxa uu farxaan sheegay in gobollo kale oo dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ka midana ay maalmaha soo socda ka qaybin doonaan deeqda raashinka halkan waxaanu ku qaybinaynaa raashinkaas oo ka kooban 150 qoys 150 ka qoys waxaa la siinayaa kiish bariisa kiish sonkora iyo kiish daqiiqa caagad saliida iyo 5 kilo timira waa 25 sonkora 25 bariisa 25 daqiiqa 5 saliida iyo 5 timira ayaa la siinayaa raashinkaasi ma aha halkan oo kaliya kama aanan qaybin waxaanu ka qaybinaynaa gobolka Togdheer gobolka Awdal iyo gobolka Maroodi Jeex waxaanu qaybinaynaa bixinaynaa 1500 oo qoys ayaanu doonaynaa afur ka yareen Ramadaanta inaanu gaarsiino oo ay ku afuraan sidaa darteed waxaanu iskaashanaynaa nala shaqeynaysay hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha oo nagala jooga mudane Maxamuud iyo dhalinyarada kale iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa si fiicanna waanu wada shaqeynay si fiicanna waynu nala shaqeeyeen ADB-gana maaha markii u horreysay aanu ka shaqeyno ama Mandera markii u horreysay aanu ka shaqeyno runtii maaha marar horena waanu ka shaqeynay marar dambena waanu ka shaqeyn doonaa insha Allah bismillaahi tacaala oo waxaa la noo soo dhiibo waanu keeni doonaa Siciid Cabdi Xuseen oo ah guddoomiye ku xigeenka degmada Mandera ayaa ka hadlay raashinka loo qaybiyey dadka barakacayaasha ee gaaraya 150 qoys isagoo ka mahadceliyay hay'adda qaxoontiga iyo waliba hay'adda Islamic Relief oo raashinkan maanta si wada jir u qaybiyay aad baan soo dhaweynaynaa haddaan nahay gob degmada Mandera aad been naga noogu hayaa reer muxuu ahaa meesha barakaca Mandera aanu dareemayna culayskooda waxaanu jeclaan lahayn intaa iyo ka badanba loo dadaalo hay'addan iyadu way qaadatay muxuu ahaa doorkeeda kulahayd laakiin waxaanu ka yar cudurdaarinaynaa Ramadaanta intii kale hay'adihii kale iyo waxyaalihii kale oo meesha aanu garanaysaa halka waa ka cudurdaarinaynaa waxaa loo yeelay insha Allah bismillaah kariim dadka barakaca jooga ha samraan anna kuna wada dadaalaynaa dadka degmada nahay waanu garab taaganahay wixii aanu idin doon karno waa idin doonaynaa waxaan ka xistiimayno sidaas isku ogaanayna gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Maxamuud oo ah agaasimaha waaxda barakacayaasha ee hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee qaranka Soomaaliland Ilaahay baa mahadleh mahadnaq Ilaahay baa u sugan tahay maanta ay taariikhdu tahay 2024 waxaynu halkan u joognaa inaynu 150 qoys si wada jira ugu qaybino raashin dhameystiran si mas-uuliyiinta uga horreysay sheegeen hawshani waa hawl muddo soo socotay shalay u dambeysay waxaanu joognay kaamka barakacayaasha ee Salaxley oo laga soo qaybinayo hay'adda qaxoontiga ee barakacayaasha qaranka iyo Islamic Relief oo wada jiri ka qaybinayeen meelo kalena waa laga sii qaybin doonaa mashruucan dhowr nooc isugu jiraayo
برنو بركعياشة برنو أقول أنت ترى ده جودي شيء جنو كل الله جاي أنت واحد نخصيص بركعياشة هيدا إسلامي خليف أدي أدمان وقوم مهضنا قينا سانو سنة دولبا يوختي كستوجو وده شقينو إن ده كان نقول ده العاويو أدي جدا أي فلسطين ده أدي أدمان وقوم هاد علينا وقوم هاد أنت ما لنا هاي ده وشيء ده هالكلام ما أنت وتشوقنا أنا وين بقول يكون تقويسه ديدت كان نقوله ما ينام وده سين لما أنت كي ديدت كان نقوله لأنه وحسينه سيف عم بيوجادي مشروع عني مركو هرة ما لك هرو كل سعودي لكن صعب تحل كل لوجو دوره واحد نقوله شيء إيو دي حالة دو الأركي والله وجادي أي هاي ده قحطي كبرك عايش قرن كي هاي ده إسلامي كليفو إسلامي ما دام هاي ده قحطي كبرك عايش قرن سيد برك عايشو كل بوسي كل بهي بدي يا ما سيابها أناي مدوين كاو حك اللي هيلو كلا وقتها ما أنت هالك واحد على قرتين كام كني وكم من نوضك هو نصيب كوه هلاي يسدوها قبل كي هاي تقعد تيجي بركة عياش قرن كنا وربحنا بدن وكسب بحي دت كنا واحد اللي يستفي عنا دمانت وقف في دي ستين هذه أدب وقوم هتنتين قد وانا ما نيا دت كنا واحد اللي هني دم نقول ما يسو مركو قدم بيسو واحد اللي دي قبته إن شاء الله هاي تقعد تيجي بركة عياش قرن كوا دي قرشها وقول شرتان كل بس دي واحد اللي هلم واحد اللي سطر يا هذه أدب وقوم هتنتين قولوا دك مثلا واحد اللي يدور هذا شقين وانا اكسن وانا نور هذا شقين دورنا الاسلام يخليف له واحد اللي سيدا يسيك بضم بينوسي وهذا شقين دورنا ان شاء الله هو يو كم اذا هددك يا بركة عياشة قاعدة يا بقول يو كتك قويس لو قيبي ما انت راشنك ايا هل كاسي هدرين كيدا كسو تشيدي سي كان مهد نقضي راشنك اللي سو قارسيي كورنا إلى ذا كورا سعودية كحدا كورا فريدة ولا هل كلن كنوا كانوا جلين سعدنا جونا وعن كسلام يا سلام سلي قد سري قي لابتي أبكي هو يو أولا صحا يولا ساشني هذي الله سوسمي يو إداكو سوال